dowladda itoobiya iyo somalilan ayaa ku gacan sayray bayaankii kasoo baxay ururka jaamacada carabta ee lagu taageeray midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee soomaaliya kadib heshiiskii adis ababa ku dhexmaray etoobiya iyo somalilan itoobiya waxa ay sheegtay inay diiday go-aankii kasoo baxay ururka jaamacadda carabta ee quseeyay xiisada soomaaliya iyo itoobiya siday hadalka u dhigtay waray soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee itoobiya ayaa si adag waxa ay u diideen dhammaan qodobadii kasoo yeeray shirkii aan caadiga ahayn ee ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka jaamacadda carabta wasaaradda ayaa waxa ay ku tilmaantay qodobadii kasoo baxay shirka iskuday faragelineed oo la doonayay in lagu farageliyo arrimaha gudaha iyo midnimada itoobiya taasi oo ah fasirqad qaldan oo ay ethoobiya ka bixinayso shirka ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka jaamacadda carabta kuwaasi oo si aan caadi ahayn u ayiday inay ixtiraamayaan midnimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda itoobiya milles alam ayaa sheegay in go-aanku yahay mid aan la aqbali karin itoobiyana ay iska diidae sidoo kale wuxuu dhaliil u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee masar wuxuu ku dhaliilay hadalkii kasoo yeeray ee ahaa in itoobiya ay xasilooni darri aan loo baahnayn xilligan ka abuureysa gobolka geeska afrika islamarkaasina ay si qaldan u faragelisay madaxbanaanida jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya somalilan ayaa dhinaceeda sheegtay in warkii kasoo baxay kulankii ururka jaamacada carabta uu yahay mid aan caadi ahayn kana soo horjeeda xuquuqda ay leedahay somalilan waray soo saartay somalilan ayay ku sheegtay in ay kasoo horjeedo qodobada kasoo baxay shirkaasi ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka jaamacadda carabta warkan ayay <sy��> somalilan ku dooday in go-aanka <immigrant> <sying> madax banaanida <Mechanics> somalilan uu yahay mid iyada gacanteeda ku jira oo aysan cidnaba <cœur> faragelin <syling> karin waa sida ay hadalka u dhigtay somalilan dadka reer somalilan waxay diyaar u yihiin in ay sii wadaan halgankooda si ay u gaaraan yoolkooda iyada oo aan loo eegaynin waxa ay ku kacayaan iyo inta ay qaadan doonto intaba ayey somalilan ku tiri warka ay soo saartay

laba in ururka uu si buuxda u taageerayo mowqifka dowlada federaalk ee soomaaliya ee ku aadan heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee adis abab ku dhexmaray ethoobiya iyo somarilan saddex in ay ku taageerayaan soomaaliya in arintan ay u gudbiso maxkamadda caalamigaha ee cadaalada adduunka